رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وقد قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقد قال سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقد قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أوصيكم نفسي وإياكم بتقوى الله سبحانه وتعالى. أخواني في الله، waxaan naftaydii naftiinaba u dardaarayaa allah subxaanahu watacaala taqwadiisa iyo alla ka cabsigiisa. waxaanu ku soo guda jirnay rabadaanta iyo axwaalaheeda. waxyaalo kale fara badan aynu ka soo hadlay oo jiray. haddana waxaanu ka soo hadli doonaa maanta aynu ka hadli doonaa soonka iyo waxyaalahaas sunnaha ah ee sunnaha mu'akidka ah ee ugu fadliga badan ee qofku la rabo inuu ku socdo ama ku dhaqmo. taas waxaa ka mid ah suxuurtaa ka mid ah. dadka qaar baa waxay ku leeyihiin maya suxuuran mayno, annagu habeenkii hal maalintaan casheynaan iska seexanaynaa, ama suxuurta laftigeeda waqtigaa la soo kacayaan diidayaayo maba raba inaan suxuurto, ama suxuurta iska dhayilsanayaba. nebi maxamedna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fa ina fii suxuura baraka. war suxuurta buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, suxuurta maxaa yeelay baraka ayaa ku jirta buu nebi maxamed leeyahay calayhi afdal salaatu wasalaam. waxaa bartaad ka dareemaysaa awood inaad u helayso cibaadadii aad cibaadaysanaysay soomka ahayd. marka labaad inaad sunno rasuul helayso calayhi salaatu wasalaam. marka saddexaad barakada rasuulku tilmaamay inaad qaadanayso ilaa haalo wama jara. xadiiskaana waxaa warinaya waa bukhaari baa warinaya xadiiskaana raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. waxaa kaloo meesha ku jira oo soomka laftigiisa uu yahay sunnihiisa. waxaa kaloo ka mid ah marka la suxuuranayo, xadiiskale wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam in aynu ku kala duwannahay dadka ahlu kitaabka ah soomkay soomaan iyo dadka muslimka ee muuminiinta soomka ay soomaan inay kala duwan yahay. asbaabta ku kala duwan yihiin ama ay ku kala fadli badan yihiin ama ay ku kala barako badan yihiinna waxaa ka mid ah waa suxuurta weeye. oo leanna maxaa yeelay iyagu ma suxuurtaan. dhowr xadiisoo hore rasuulku wuxuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: khalafa alyahuuda waannasaara. yahuud iyo nasaaro khilaafa labadaba. waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu khilaafayo soomka ay yahuuddu soomaan, soomka ay ahlu kitaabku soomaan iyo soomka muslimku soomo. waxaa kala kaxeeya ama kala farqiya wuxuu yahay rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: faslu maa bayna siyaamana wa siyaama ahli lkitaab akalahu saxara. yacni wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam waxaa na kala duway ama na kala kaxeeyey maa bayna siyaamana soomka iyaga wa siyaama ahlilkitaab iyo soomka ahlilkitaabka. waxa weeyaan buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam aklatu saxar, waa suxuurta oo la cuno ayaa ma garanaysaa ayaan ku kala duwannahay. xadiiskaana waxaa warinaya waa muslim. halkaana waxaanu ka faa'iidaysanay soomkaas ay ahlu kitaabku sooman yihiin iyo soomkaan inay kala duwannahay. ahlu kitaabku waxaanu dareemaynaa ama aynu markaa bartaa ka fahmaynaa inay iyaguna soon ay soomaan, laakiin soonkoodu waa soon aan markaaba dee ajar iyo xasanaad mar raba laga siinayn, amaha suxuurtaan ama ayaana suxuuranay.
haddana waxaa kaloo aan meeshaa ka dareemaynaa inay soonku ay soomayaan aynu ku kala duwannahay suxuurta aynu suxuuranayno iyaguna aanay suxuuranayn. rawaahu muslim baana wariyay. marka waxa kale oo fadliga ka mid ah ama sunnada ka mid ah soomka gudihiisa waa tacjiil alfitr. rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam waynu gaari doonaa inaad afurka qofku uu dedejiyo oo Soomaalidu dhaqankay taqaano aanay ahayn oo ilaa aasku madoobaado ay Soomaalidu aanay afurin hadday baadiye joogaan, hadday magaalo joogaanna ilaa intuu adinku uu ka dhammaanayo aanay afurin. taasina waxa weeyaan waxa kaa tegaysa khayr badan uu rasuulku ku bishaareeyay calayhi salaatu wasalaam. nabi maxamed afdal salaatu wasalaam waxa uu leeyahay laa yasaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. ummaddu khayr kama suulayso ama khayrkooda ma dhammaanayo ummaddan inta ay dedejinayaan oo ay horay u boobsiinayaan afurkay afurayaan. waxa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu xadiis kale ku sheegay laa yasaalu ummatii bikhayrin, ummadaydu khayr ka suuli mayso xataa tactajilu alfitra wa tata'akhkharu suxuur. inta ay suxuurtana ay dedejinayaan inta ay afurkuna dedejinayaan suxuurtana ay dib u dhigayaan. khayr kama suulaysa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. marka inaad suxuurtana dib u dhigto oo xad marka asxaabta qaar la weydiiyey asxaabta qaar waxay yidhahdeen waxaan la suxurnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa marka qaarkood oona isnir waagiibaa baryeyba oo malaha dee adinkiibaba taaganba. qaarkoodna waxay yidhaahdeen marka laygu yidhi tusaale ahaan qadar markii la yidhi bal intii u dhaxaysay suxuurtaad la suxuuratay rasuulka iyo adinkii, waxay sheegeen inta laga akhrini karayo qof uu ka akhriyi karayo 50 aayadood ayay ku qadareen. 50 aayadood culimmadu waliba waxay yidhaahdeen waa qofku waa inaanu dadejinin oo aanu degdeg u akhriyin, uuna akhriyin si cajsiya aanu u akhrin oo aanu maaragtay aanu aad u sii jiijiidin oo tarayiix aanu ku akhriyin. laakiin labadaa inta u dhaxaysa qofku markuu ku akhriyo caadi qiraa'ada u akhriyo 50 aayadood inta u dhaxaysa ayay u dhaxaysay adinka iyo suxuurtaana suxuuranay. cumar bin khadaab radiyallahu anhu wuxuu leeyahay rasuulkan habeenada ka mid la suxuurtay kabacdi suxuurtii aan la suxuurtay anoo gacanta ku haya biyo aan cabays lahaa oo in yar ka cabay caano iyo biyo ayuu rasuulku ayaa saa weegay markii adinkii aan maqal rasuul ya rasuul ma iska dhiga. rasuul markaa wuxuu calayhi salaatu wasalaam ma xaajadaad ka gudaska dhamayso. taasina markaa waxa weeye qofka bilow aadmiga suxuurta inuu dib u dhigaa fadliga iyo khayr ay leedahay oo qofka awoodiisiiba ayaad sii joogaysa oo daaqadiisiibaa sii joogaysa insha allah. cibaadadii wuxuu helayaa waxa la yidhaahdo awood buu helayaa. tan labaad waxaa kaloo ku jirta sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la oogayo, barakadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo meesha ka qaadanayo. okay, haddaba afurka laftigiisa maxaa ku fadli badan lagu afuraya? culimmadu waxay leedahay an yaftura calaa rutab, xoogaa yaroo timira 3 xabo, 1 xaba ugu yar, 3 xabo, 5 xabo witriga, 5 xabo, 7 xabo, 9 xabo, 11 xabo, 13 xabo, waxaad ka cuni karto ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa karsiiyo inaad timirtana iyada rutba aad ka dhigto insha allah. rutba aad timirtaana ku afurto waa sunna markeedka aad u horeysiiso oo bismillah tiraado. kaana rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam yaftiru calaa rutbat qabla an yusalli, intaanu salaada tukanin ayuu wuxuu ku sii afuri jiray xoogaa yaro timira. fain lam takun rutbatan, haddaanu timir hayninna oo aanu rutabka aanu gacanta ku hayninna
waxaa markaa uu ku afuri jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam xoogaa biyo ah. fain lam takun xasan xusawaati min almaa, qayb biyo ah ama xoogaa biyo ah oo xis ah ayuu markaa rasuulku ku afuri jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. xadiiskan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa timir haddii qofku markaa uu hayo inuu sidiisa markaa timirtii ugu afuro oo sunno ah oo timirtii ku horreysiyo. timir haddaanu hayninna inuu biyaha laftigeedaba uu ku afuro. okay, timirtii baad ku afurtay, biyihii baad ku afurtay, maxaa kaloo markaa iyadana sunnaa markaa loo baahaya? culimmadu waxay leeyihin an yadcuwa cinda alfitri, waa inuu ducaysto qofka saa'imkii mar alla markuu inta uu afuro oo afurka ugu horreeya afka geliyo waa inuu ducaysto oo saa biyaha u cabo. oo lixadiid rasuul sal alay wasalam ayay markaa daliishanayaan. kaana rasuulullah sal alay slam rasuulku wuxuu habay leeyihiin idaa aftara markuu rabo inuu afuro qaala markuu afuro uu biyaha cabo timirtaana cuno rasuulku wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam dahaba addamu wabtalat alcuruuq wathabata alajru in shaa allah. dahaba addamu yacni haraadkii iyo oonkii waa tegay, wabtalat alcuruuqu yacni jawaarixdii iyo jidhkii iyo way qoyeen, wathabata alajru ajarkiina waa sugnaaday in shaa allah biidni illaahi tacaala waa sugnaaday wey. rawaahu abu daa'uud, xadiis xasan buu leeyahay. xadiiskaa waxaan ka faa'iidaysanay ducada laftigeeda qofku markuu ducaysanayo inuu weli addoonnimadii ilaahay u qirsan yahay, inuu ku ducaysto uu ku farxayo afurku afuray iyo cibaadadu soo gutay, iyo inuu ku ducaysanayo ajri xasanaadka inuu ilaahay ka siiyo. intaasba markaa waxay noqonaysaa inay ka sugnaanaysa insha allah biidnillah tacaala. rasuulkuna waa ka sugnaatay, waa ku ducaysan jiray. innagana waa sunno inoo dan ah oo aynu ku faa'iidaysanino insha allah biidnillah tacaala. waaba ducaysatay, maxaa ducada laftigeeda markaa maxay noqotay? wasaa'imu laa turaddu dacwatuhu ay culimadu leedahay. qofka sooman ducadiisa lama radiyo, iyagoo daliishanaya xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam 3 dacawaatin laa turaddu. rasuulku calayhi salaatu wasalaam 3 duco lama soo celiyo buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. dacwat alwaalid walwaalida, dacwat alwaalid walwaalida, dacwada labadaada waalid hadday ku habaaraan ama ay kuu duceeyaan insha allah biidni illaahi tacaala waxa weeyaan waa mid markaaba maqbuula oo la aqbalay wey. oo ducada waalidka ay kuu duceeyaan ilaahay waa ku aqbalaya. cagsigeedana haddii ay ku habaaraan ilahay waa ku aqbalaya. wa dacwat asaa'im, qofka hadduu ducaysto sooman markuu afuray hadduu ducaystaana ducadiisa lama soo celiyo. wakaa rasuulku waqtiga ducaysan jira calayhi salaatu wasalaam. wa dacwat almasaafir, dacwat almasaafirkana qofka safra ku jirana ducadiisu waa la aqbalaa oo maqbuuladay ka mid tahay. markaa musaafirku ashyaa fara badan ay diintu sharaf iyo darajo ku siisay ayaanu ka dareemaynaa. kow in soonkii lagaa khafiifiyo oo soonkii markaa alla subxana wa tacala ruqso kuu siiyey. 2 ducadaadii inay maqbuul tahay oo la aqbalayo. 3 inaanay xaraj iyo dhib kula ogolayn diintii. waa haddii safarkaa laftigiisana shardi baa ku jira ducadiisa. shardiga ku jira waxa weeye waa inaanay ahayn inuu noqdo akilkaad cunayso iyo malbiskaad xiran tahay iyo mashruubkaad cabayso inaanay noqonin shay xaaraana. in allaha tayibun laa yaqbalu ila tayiba, ilaahay waa wanaagsan wax mana aqbalo ilaa shay wanaagsan mooyaane. xadiiskeedana horey mar kale aynu soo qaadan doonaa insha allah biidni illahi tacaala. ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii ilaahay dacwadooda aqbalo inuu ilaahay naga dhigo. ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharaf iyo cis iyo karaamo ilaahayna siiyo. aad iyo aad baan idiin salaamayaa. wax kastoon hagaajiyeyna ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka sugnaatay sunnada rasuulka. shay kastoon khariibina nafteeda iyo shaytaan bay ka sugnaatay. waxaan idin leeyahay dhammaanteen aan isku soo ducayno islaamka oo dhanba
inuu ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeenba dhaafo, xaqa inuu ilaahay nagu sugo, toobadda ilaahay nagu dilo, toobadana ilaahay nagu soo saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.